السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت حبون دي لهانتين بداو ديال هالكنا نغدا ونسان وتلفزيون كسي بي تي في ما أنت واحد ورنا برمج كدوان برانشي هوري نوغو براتين وحنا نكسو ونا هاي متكم مدى بيرها كوية لما غلا دعينبا يا حرون تقو والكسرار بيرتن ولغو مغا عابو مع الحرس فامن مركزين أولي يهي محال مع الحرسيو كم دا قربو شوك تقوبالك يعني مانتا آنكو بوغوني برتا يغونا كوشيرا شاقا مالموت كودا انشينير إبراهيم حسن وكسو دي كمبانيغا زي بي اي إزلا مركزين فردقوس يهي مغالا دا هرقيسا يا وحاو توابرسين يهي شاقالها برتا يسوغونا بري يهي إلمي كوصاف ساسوزي لولا تعالو عيان كدرياشا إزلا مركزين كوردشا برها يسوغونا كوصونا برتا waxaan joognaa sida maareeyay maxamed ii sheegay beerta maxaad maal xirsi aynaba waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad ilaahay subxanahu wa ta'ala noo suurta galiyay in tacabkeena maanta aan ku farxno qayb kamid aan soo gurano qayb kamid aan dul taaganahay aan u bandhigno bulshada khaasatan beerleyda maareeyay aan hamigeen inuu yahay inaan maareeyay lagu in lagu dhirado mar labaad waxaan u mahadcelinayaa TV ga CPA oo halkan nagu soo booqday si maareeyay isagana wax soo saarka beerta oo dadka maareeyay ugu bandhigo si loogu daydo hadafkeena wax weeyaan maadaama imika wax soo saarka wadanka dadkii dhan ay beerleey yihiin oo lagu tilmaamo Soomaalidu inay dhihiin inay yihiin xoolo dhaqato iyo beerleey oo haddana maanta inta badan khudradda wadamada shaarkeena nooga yimaadaan si ay marka loo dhirigeliyo si wax soo saarka kor loogu qaado marka runtii beertan waa beer ku deesha mudan waa beer imika lahana qaaday systemka cusub ee casriga wax loo beerto kulli fiidiyowgu wad ka daawanaysaan waxyaalo badan waa laga soo gudbiyay waa daawan doontaan systemka imkan isticmaal wax weeyaan systemada casriga ah ee maareeyay imka beeraha loo isticmaalo haday noqoto greenhouse ki oo tamaandho kaliya iyo khiyaar aan ku soo saarno banaankii oo drip irrigation open field kiya oo aan ugu talagalnay inay aguna khudradda kala duwan ku soo saarno marka inta badan waxaan anagu diirada saarnaa si maareeyay loo joogteeyo suuqa baahida suuqa iyo wax soo saarka beerta si loo maaj gareeyo si macaamiisha loo qanciyo waxaan inta badan diirada saarnaa kaabishka basasha iyo maareeyay tamaandhada wax yar kale waan ku darnaa oo maamisheena maareeyay baahidoodana soo gaadho aan ugu buuxino laakiin targetka marka mar walba waxaan saarnaa basasha iyo kaabishka iyo tamaandhada wixii tamaandha inta badan greenhouse kan ku beernaa oo ilaa waxay noogu yaala 10 greenhouse oo aan maareeyay si seasonal oo maareeyay isku xigta isdaba dhig waxa ka soo saarno babayga nimiga maxamed ii sheegay wuxuu ahaa fikrad la taabagaliyay bartamaadkii ba maaragtay sanadkii la soo dhaafay 23kii Agoosto bishii 8aad ayaana babaygan halkan ku beernay maanta waad arkaysaan bishii 3aad baa lagu jiraa marka waad arkaysaan isbeddel walba waa wax cusub walba waa babaygan imi kaad arkaysaan waa technology cusub runtii berigii hore babayga la beerin jiray kan way kala duwan yihiin isagoo sidaan u gaaban midhihiisa kuwa ugu hooseeya dhulka yaalaan ayaad arkaysaan in maaragtay imika laba jeer wax laga raray waana maaragtay marka waxyaalaha loo baahan yahay weeyaan inaan lagu dhaganaan aqoontii hore dadkeenu wax ku beeran jireen runtii sida fiidiyowga aad ku daawan doontaan system tuumbooyin baa ku jira biyo dhulka loo marinaya ma jiraan annagoo ilaalinayna caafimaadka ciidda annagoo ilaalinayna biyaha beerta intuu geedku u qaadanayo annagoo ilaalinayna shaqaalaha meesha waqtiga kaga lumaya intaas oo dhan isku keenistooda ayaa noo fidiyay systemkan casriga ah ee drip irrigationka oo aan isticmaalnay weliba geeduna aan u isticmaalnay waana waxay ka mid tahay systemada cusub ee aan halkan beertan ku taabagelinay marka waxaan u leenahay beeraleyda sida maxamed ii sheegay dhiirigelin farabadan ayaan soo gudbinaa beertan waxay ka mid tahay beeraha casriga kooban ee Soomaaliland ee wax alla wixii imika wadanka yaalo maaragtay lagu sameeyay haday noqoto riigi haday noqoto solar systemki haday noqoto drip irrigationki haday noqoto greenhouseki waana intaas wax imika wadanka kulansaday maaha dad yar baa sameeya muhiimadan usoo duwayna waxa weeyaan in dadku ay wada gaadho ay ku dhiiradaan aad baad u mahadsan tihiin insha Allah waxaan leenahay aan wax beerano barwaaqo si loo gaaro insha Allah maxamed macalin oo isaguna ka mid ah mulkilaha ayaa isaguna waxa uu nooga waramay halka ay beertu maraysay isla markaasina ay waxyaabo ku soo kordhay waxa maanta na soo booqday TV ga CBA oo beerta nagu soo booqday waan uga mahadcelinaynaa runtii TV gan gudbinaya horumarka bulshadu ay gaadhay ama beeraleyda qayb ka mid ah ay gaareen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen iyagoo raba dhiirigelin inay geliyaan social media annaguna aanu la ogolaanay runtii doonaynaa inay ummadu ka faa'iideysato dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay wadankeenu walaalayaal wax soo saar ayuu u baahan yahay wax soo saar inaynu kala soo baxno oo dadkeenu u baahan yahay
ايا موغطا ان مانتا وحان صو جوغنا بيرتي رنتي جيد كان انو هوس جوغنا اركيسان مريهيس ما شاء الله ان اركتان وحانو بيرني 23 اوغس بانو بيرنا last year اوغس ويدنكا اركيا ما شاء الله والا قرا والا عنا وحان فيلا يأينا ينغونا يسو تضاب بلود مركا وحالكا اركيسان مرها انتا الله لغا اركيسان ينمع دا الهي نسيي وتضاب بلود قدهود ايانو كوهاللاي انتا اسو اينو كسيب بادينو وددالو واسكا كاشانو وقف يلا باعان لغو كوبيني بغلال اينو يالا نسا اسو كلا وحينو چوچين لحين وحيابا الدبدا اينو غباهان نحي وصيون لسو عنو با استاقي دونو با علادو يتحانو سعودة درتيد هدان الله سبحانه وتعالى فرج كلا صوفرين عالم كينا وكان هذا يسهي استوي نغان أركينا مركا وحن كبورينا يا بلشودة غير سومالي لان ولا ليال كقيب قاتا وقودية ددكينا وح مارت آدي آدو هاولير وفضود ووالاركي كرتان رول بضانو كلين تقي دونا ووح كاير صدح بلود آنو كبيرني تصالي بصال أوكاري ما انتا وحويا ما شاء الله ديار بيتهي ماركت كيبي ديارو تهي بلشودة نيبي آديسا ان فكر كاس هو فكر مدبضنا انو سوودني ان بدن اخرنا ان كهدلي marka walaalayaal markasta warbixintan idin la wadaageyna waa dhiri gelin bay idinkana idin noqonaysa taan idin siina taad ka soo celisana anagana ay noqonaysa anagu waxaan dareensanahay inaan gaarin goolkayaga runtii oo goolkayagu waxa weeyaan sidii anaguna aan u dhameystiri lahayn beerta tan dadka kale walaalahaayna ayaan u dhameystiri lahayn aan u gaarsiin lahayn goolkaan leenahay waa ka marka walaalayaal waxaan maanta ku soo koobaynaa section kan babayga ah oo beeran 7 bilood oo hadda laga raray ee dhowr gaari laga raray oo arkaysan ma sha Allah tiraba 2 jeer ba hadda la raray oo gaariga laga raray haddana way idinkan arkaya ee bari ama saad dambe ayuu imanaya haddana la raraya ma sha Allah tabarakallah waan nimco inuu gaadnay ilaahay hayno siyaadiyo waxaan ku haynaa waa basal ee 3 bilood aan wali dhameysan oo aan maanta soo goynayno ugu rayno idinka arkaya wadankeena nimca taala runtii marka walaalayaal ilaahay subhanahu wa ta'ala noo soo baraya in ilaahay nagu guuleeyo waxa hadafkayaga inta noo hadhay anaguna dhamaan waa u soo duceynayna walaalahayo Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan Soomaaliland ee tabcaya dhulka wax kala soo baxaya aad iyo aad baan u idin ku boorineyna waxa uu 20kii sano ugu dambeeyay ku wada tacab beertiisa isagoona soo samreeyay maantase waxa ka mid tahay beeraha ugu facaweyn Soomaaliland gaar ahaan gobolada Bari gaar ahaan gobolka Sool waxaanay ku taala beertan degmada Caynaba ee xarunta gobolka Sool Abdirahmaan Shale تلفزيون كسي بي عينا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا يجوب تعد الشقو فضلا نجلسوا حديد نمبر كجابن 121